<torki> yaya yaya turkiga oo lagu eedeeyay inuu taageero kooxaha xag jirka ah ee soomaaliya iyo libiya dowladda boqortooyada sacuudi carabiya ayaa eedeymo culis u jeedisay turkiga waxaayna sheegtay inuu taageero u fidiyo maleeshiyaadka kooxaha xag jirka ah ee ka dagaalamo dalalka soomaaliya iyo libiya caadil al jubeyr oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee sacuudiga oo qabtay shir jaraa-id ayaa kaga waramay booqashadiisii caasimada romaniya wuxuuna tilmaamay in dowladiisu ay kasoo horjeedo duulaanka turkiga iyo wadanka suuriya uu ku qaaday iyo taageerada uu u fidiyay maleeshiyaadka xagjirka ehe dalalka soomaaliya iyo libiya wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay dowlada turkigu in ay kasoo horjeedo xasiloonid ah dalalka soomaaliya libiya iyo syriya waa sida uu hadalka u dhigay ee sidoo kale al jubeyri ayaa carabka ku goday inuu turkigu taageeradiisa soomaaliya haatan <muchas> u leexiyey inuu caawiyo kooxaha argagixisada waxaan kasoo horjeednaa gelitaanka turkiga ee syriya sidoo kalena waxaan kasoo horjeednaa taageerada turkigu siiyaan maleeshiyaadka soomaaliya syriya iyo libiya ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada sacuudi carabiya ugu dambeyntiina wuxuu hoosta ka xariiqay in turkigu uu doonayo inuu xasilooni darro ka abuuro caalamka isagoo taageeraya kooxaha kasoo horjeeda dowladahooda dalalka sacuudiga iyo turkiga ayaa siyaasad ahaan aada usii kala fogaanayay balse weli ma jirto wax jawaab ah oo xukuumadda ankara ay ka bixisay eedeymaha loo soo jeediyey